nimanka guuska gashay aan kala maqaani waa adkaysiin dadkiina oo hadda maanta idaacadeena la kulmay waxa inta ayaa la baalkii la lahayd nimanka guuska gashay aan kala maqaani gabdhaha lagu farxu may jira waa deysiin guryaha ii sheeg maartay qodobka iyo qurubku yaalay gabdhaha ummada Soomaalida ku fasaadinayeen qurugan waad u jeedin waxay gabdhaha ku farxu may jiraan ay keenso jireen baawurta ay dhigeen maasa lagu baaro wuxu gabar ho islaam ho nuurayso nin ha qabto gabar saa ahateena waxay dhigeen waa la xiraa dacwa loo qaba war hadda hadii aan waxa gorgorayaal amba rajistiin amba wax waa u jeedin wuxu lagu sameey jiraa markaati ma doonto anuu kana ilaahay anaga kor qaada mana imaan karaan gabadhu waa wada sidayd oo gabadhu hadda soo istaagi kartaa aba dhiriirina ma jirto dadku waa cabsaha laakin xoogaa hadii umadana la sii jirto saan waa la iska bedeli doonaa waana jajabsheen waa nagu dheeleen waa nagu farxumeen xoolahay ay iska qaadayeen baadir dadkay baadir u dilayeen ilmaha mulqaahay wada hayeen waa deysiin guryaha ii sheeg maartay qodobka iyo qurubku yaalay gabdhaha ummada Soomaalida ku fasaadinayeen dadka jooga waddankan oo ii sheeg unba wax garadka unba uqulada unba dhalinta jiro waay aragnimada hadday ogaalahaayeen nimankan halkay inta gabdhahooda kula sameynayaan hadday ogaalahaayeen wallaahi yaa ku dhaartay billaahi ku dhaartay inay hadu maartay isku xaatana ayna nafka jacaysan isku qarxi lahayn dadku waxay u qabaan niman sharci u jooga waxay leeyihiin kitaabka Ilaahay u kaalaya kitaabka Ilaahay u kaalaya kitaab ma ahan waxa uu rabaa gabadha walaxa baraa markuu yiri inuu meeshaas la galo markaa timo doonto waa uu meeshaas uu gurigaas geysto oo uu sheeg waxayna raali yihiin uu ku sameeyo waxaa ka dhiilinay oo ka xanaagnay oo ii sheeg inaan nimankaas ku dilna ugu talagalnay oo isku burogaraaminay anuu ku ah macaawisley afka macaawisley markaa ku hadlaayo waxay sameynayaan ogaan aninka inay gabdhaha ay kufsanayaan todoba saac habeenimaha la soo dirnaagta iyo ilmahaysa oo nin reerkeeri ka adeegaysa la leeyahay ciddana aan biil ugu maqnay waxaanay ku sameynayeen waxaasaa ka xanaaqnay waa ka qaxnay waa la dirnay allah awooddiis ka lehe dagaalkii aa ku wadnay waxa u naqday inay xoogga dalka inuu ku soo biiro ummadda Soomaaliyeed ku soo biirto meesha ay deganaayeen oo ugu risqi badneeday ummadda ku fasaaday cal guduudaheeda ay maartay cagta marin oo meydkii hore iyo qurunkii hore laga joogaysan jafafka lagu hor ku soo taagan yihiin waxaan nahay shacabka meesha deganaay oo masaajid cal guduud lagu gumaada jira gabdhihii gabar kamida hadda waa u jeedin bariga garbasaaran leeyahay xijaabo oo diintana wax loogu qabaheyn oo been aho waa adkaysiin dadkiina oo hadda maanta idaacadeena la kulmay waxa inta ayaa la baalkii la lahayd nimanka guuska gashay aan kala maqaani gabdhaha lagu farxu may jira guryaha inay burburshiin dadka inay fasaadsheen dhuucilada inay ku dheeleen marka anigu war badan ma aqaano shacabka maan shacab qof shacab war badan ma taqaanay waxaanan saanan aragna haddana alxamdulillah shukr rabbil maalameen ilaahay naga kor qaaday waxaan joognaa beriga nabad maadaama anigoo dhuumahaayo oo maanta hadii aan wajigayga waxaan u dadbaa hadii la ogaado ay duurka igu ugaarsahayaan saasaan ka warama waa soo dhaweyheyna waa rabnaa waa walaalahayn ummada inay noo timaado in badan aan sugeynay qawaarintina alaa naga kor qaada gurigan waad u jeedin waxay gabdhaha ku farxu may jiraan ay keenso jireen baawurta ay dhigeen maasa lagu baaro wuxu gabar ho islaam ho nuurayso nin ha qabto gabar saa ahateena waxay dhigeen waa la xiraa dacwa loo qaba war hadda hadii aan waxa gorgorayaal amba rajistiin amba wax waa u jeedin wuxu lagu sameey jiraa markaati ma doonto anuu kana ilaahay anaga kor qaada mana imaan karaan gabadhu waa wada sidayd oo gabadhu hadda soo istaagi kartaa aba dhiriirina ma jirto dadku waa cabsaha laakin xoogaa hadii ummadana la sii jirto saan waa la iska bedeli doonaa waana jajabsheen waa nagu dheeleen waa nagu farxumeen xoolahay ay iska qaadayeen baadir dadkay baadir u dilayeen ilmaha mulqaahay wada hayeen allah naga wada intaasaa keentay haddana waxa u diyaarsanaa waddanka Soomaaliya meel kasta ay joogaan shabeelada dhexaa tira shabeelada hoosa tira jubbada tira meel oona dalka Soomaaliya ka joogaan inaan dhiigayna iyo lafayna aan ku bixin oo looma adkaysan karaba inta ashaadato ummadana waxa u faraa meel kasta joogta inay timaadaan markaas meel la meeshii joogaan ay halka sheeg ajir uu ku helaa halka dil ajir uu ku helaa halka biyo soo ugu darna ajir uu ku helaa marka war dhamaa war meegis wax ma taro macantisa dhaanta cada way hayaa nimankaasu ilaahay baa naga dul qaaday waxa baag u xiran oo ii sheeg u dhididayno oo dhidid ku bixinayno dhig u bixinayno waa inay diin diid lihiin ay qawaar shihiin aggan waxa joog jira ummada ku dhibjanin la yiraahdo Cabdulla Cali Caray oo ummadu say u arkayse meesha la yiraahdo raqa gacan rabeeyaan iyo ummadu isku kanay fisqi inuu wadi ku mahnaaga gabar bakra wac waana maarta iskala baashaala sidii godo godo ay guushay nimanka la dhijiran in hooyo oo shaydaan saasoo raba sawiri inta ana xukumaay waxa la yiraahdo waxa la yiraahdo ii sheeg warsingili warsingili abgaal balay waa ka saarna shaydaan ku weynay duurka uu maarta soo kili weyn u fadhaa dhibaatada oo inta ku hayna ilaahay ba maartaya
إلهي كل حساب تمايا أنا كنوا كل حساب تنا وكرها أنا وكها باجني غوري سوكو ماشى كويا لو كو استماي ناجي سوكو عمد دبر هوين وفساد جرا نا توس ما قلنا ناقص ما ردو فساد يعني وكفجن مد إسلام هو إسلام ما ضربت واكهني تي أسيق الله سعتنا مال الله ماشى كنت تغنى أسيق بس كدل دور إن شاء الله دليله وحاوم دو غفرة مال الله ما هي جوعان توحيد كوا بناي هاي إنس ديبان أو نك نلاس حرر حرر السماوات إس ديباي أو توبة كهناي توحيد كوا فرنيا الله سبحانه وتعالى قال لقمة حواي مرت لقمة غوست هس ديبانو هني جمادان مع زي شباب كين عبتمر كلين ك توبة إلهي ما أنا يفسق وكجر كبح يا دليل مين أنو حوج ذلك الصومالي ده وجينينا شريعة الإسلام كا مرت إيه حوج ذلك الصومالي ده أجرا مرت هوس جينينا يقال تعامل شرع يلا ما نتوس مرك ورياني ذكوب بدنا أمد الصومالي عوش يعني عاد وقاس لقف الجنادو للصور شاقو بالك جناه الدولالو ماشي كم مع علادات كبنت وشيء جاي أو جيدها كجرو شاب أو نوح تري أو يدوس الكان الأكتا قف كاستي كعبسن برت يبرس كهلا الصوب بحال اسكدعي واش يا ديني أيان تلك غوست كرد رئيس غودي إنان كوب نفتو دا أيان تلك غوست نفكي لقورعة كما وابت قيدها حلو فدايس قرب سدي وقول دريوك وحاد لقلب دون تان فدايس قرب سدي وقول دريوك وحاد لقلب دون تان عشان ديجاني وحدي قش في عناي دين ما ينقر دا ومسك أنا ما أنا قانا بوشلي Thank you.
علي جيسيا جيسيا تدوينها قرقاريو قرعيها تبقى أوسيدا سومالي جيسيا جيسيا تدوينها قرقاريو قرعيها تبقى أوسيدا مركي دي لو قارتو سيحن وايي قلوقي قولي قبت اوغا حرار مركي دي لو قارتو سيحن وايي قلوقي قولي قبت اوغا حرار كاني وكتاب كإلهي وكتاب لدون يقف كستو مسلمة إنو برتو وكتاب كعدين يا بوسكاد كدقيسة چندا هديباد قوليستو إن كستوت كحفت سنتهاي أياي كوكتهاي قريقاق سيدي أحاديث الرسول كواي شيغين هدبا متشانس مؤوي دي إنو برتو قرآن كريمكا مكعب نيسا إنو لبدا قلنبا آد شقيسو وحان كوها يا محد كترتيل القرآن أورلاين ودوكسي لوغو تلقالي قفكستو مشقولة انو وقت جيسا سياس لمركان وحب اولين وكبرتو قرانك كريمك والد وينها قلبا كنول والد كفايدي سو فرصدن اوبادكاق جي محاد كان اي كبران ايام براشادة قرانك كريمك يعلوم تشريعة اسلامك وانا محاد كوفران افري اللباتنك ساعدود يتضبضا مع الموضو اسبوعا وحانا اوبادكا لنلوردقا يا براشادة قرانك كريمك برشدة أخرس كيه قادة لقادة عربية برشدة أفكينا صوماليقة إيو برشدة علوم تشريعة إسلامك سيدة كتب تفقيقة حديثة يتفسيرك وحصيدوك لوالدين تلابرايا إسلامركانا لغسحيا التحياتك صلاة إيا آيات كرسيدة والد هادة كفا إليسو أو هادة إسقورة محدك ترتيل القرآن أونلاين أو أه دوكسي فعوين أو أي سند كستكاق الانتبيان ardayda kala duwan ee caalamka ku nool balanteenu waa inaynu hore u la xirino maxadka tartiil quraan online